محل كانوا تبي مانتا إنها عودي يو هي مسعودي سي مسعودي علي وسعودي سي سمعها مسعودي يا هكذا وحنون ما دينا عودي يو هي معدي سي الحمد لله يا سيدي محمود مسعودي سي عبد القادر عبد القادر دور شدة أوتي متسمع هنا عودي سي أحمد مسعودي سي xarunta codbixinta Franklin County ee magaalada Columbus ayaa waxa si rasmi ah uga bilowday codbixinta hordhaca doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka oo ay ku tartamayaan labada musharax ee Donald Trump iyo Hillary Clinton iyadoo Ohio ay ka mid tahay gobolada ugu saameynta ballaaran marka ay timaado doorashada heerka madaxweyne muwaadiniinta Mareykanka ayaa dooranaya madaxweynaha 45-aad ee hoggaamin doona dalkan Mareykanka 4 sano ee soo socota Soomaalida Mareykanka waxa ay ka mid yihiin dadka codadkooda la daneynayo waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan intooda haysta dhalashada Mareykanka inkastoo sanadkan la filayo in Soomaali badan ay codeyn doonaan haddana lama hubo tirada inta ay la ekaan doonto kuwani waa qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee haatan soo codeeyay iyo kuwa doonaya inay codeeyaan mar aan mikrofoonka la dhex qaadina waxa na dhex martay sheekada maxaa halkan u timid maanta inaan codeeyo هي مسعودي سي مسعودي علي وسعودي سي سمعها مسعودي يا هكذا وحنون ما دينا عوديو هي معدي سي الحمد لله يا سيدي محمود مسعودي سي عبد القادر عبد القادر دور شدة أوتي من سمعها هنا عوديو سي أحمد مسعودي سي عبد القادر مسعودي يا هي دتك أنا ولا عوديو محاول جذني سي محاول جذني هنا ما عوديان حتى سعودين محاول حد برد بحكل عوديو سكولي دتك سوماليات قريه هو ذا كجرة ee aan wali codeynin maxaa u jeedinaysa waxaan u jeedinayaa in la codeeyo inay soo baxaan waa inuu soo baxo waa in la codeeyo waa in qofku wuxuu rabaana taageero codayntu weeye wuxuu diidan yahayna in diido ka leexdo weey waxaan u jeedinayaa inay codeeyaan codkooda dhiibtaan oo cidda iyagu ay isleeyihiin yaani ciddaas ku haboon inay siiyaan weey waa yuro wax iska dhaaf dhaaf jiray haye lakse hadda waa dhig ay ugu kareen haye yaa markaa arkay ninka oo iska dhaarinaya haye waxaan u sheegay inay codeeyaan inay codeeyaan inay codeeyaan baan u sheegayaa codku waa wax fiican waa wax aad baarashay wadankaaga iyo daraha dawladda oo dhan baa faal qofku waa qof muwaadin ah inuu cod bixiyo waxa weey waa master weey hadii qofka inta uusan soo bixin oo uusan codeynin maxaa dhaafi kara ayaad isleedahay wax badan baa dhaafi kara waa duusan ee ciilba ka bixinayo aduu socodkiisa cid ku dooran cidna ku diidi haye waayo aduu socodaynin codkii waxa helaya mid uu asagu rabin election uu ka duwan yahay electionadii hore ee Mareykanka soo maray marka waxaan kula talin lahaa qof walba inuu codeeyo as long as baasha aduu wadanka ku nooshahay inaa fuus greesid waa qasab waxaan u jeedinayaa inay degdeg u tagaan oo codeeyaan haye dimuqraadiga oo codeeyaan waliba waa gartay marka codaynta ama inaa codayso maxay qiimo ho leedahay iyo maare mustaqbalka adduunka oo dhan baa u fiican haye saaka gurigaaga waa joogaysi haa soo kacdina codayso haa ilaahay waxaan soo lugaynayay 20 kilometer waxa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay u soo baxaan doorashada si awooda codkooda ay ugu meel marsadaan rabitaankooda waana xilliga madaxda ay u dhagan ugu yihiin dadka ay codadka ka doonayaan daawada kuma lihi qof hebel iyo xisbi hebel u codee balse u soo bax doorashada codkaaga dhiibo oo muuji awoodaada si aad u go'aamiso mustaqbalkaaga iyo wixii aad doonayso balse hadii aadan u soo bixin ku sabir wixii cid kale ay kuu go'aamiso 4 sano ee soo socota